jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta qabatay imtixaanka aqbalaadda mastarka dacwada iyo imaamnimada iyadoona ay iska kaashanayaan jaamacadda ummadda iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya. Waxaan imtixaanka u fariistay 247 arday. Waxaana furitaanka imtixaanka ardada u furay wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Ardadan ayaana doonaya in waxbarashada mastarka ay ka diyaariyaan dacwadda iyo sidoo kale imaamnimada, waxaana barnaamijkani iska kaashanaya jaamacadda ummadda iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo qaafta. Waxaana waran goobta ka hadlay Cabdullaahi Sheekh Rashiid Dr. Marki oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamacadda ummadda isagoona faahfaahin ka bixiyay munaasabada iyo dantan isugu nimidna waxa waaye waa imtixaan laga qaadayo arday culimo mashaayikh u tartamaysa macadka sare ee dacwada iyo barashada islaamka. waxaa farxad weyn inoo ah inaan cilmigaasi la furo iyada oo arrinta macadkaasi wadidiisa iyo socodsiintiisa iyo bilowgiisa iyo hawshiisa ay ka kaalmaysanayaan wasaaradda arrimaha diinta iyo qaafta oo wasiirkeeduna la joogo iyo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. dhanka kale wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobo Cali Abu Mansuur ayaa ku bogaadiyay ardada iska soo diiwaan geliyay inay diyaariyaan mastarka dacwada iyo imaamnimada isagoona sheegay inuu nasiib wacan u rajeynayo ardada maanta imtixaanka u bilowday. waxaan u mahadinaynaa runtii madaxda wadanka madaxweynaha ra'iisul wasaarihiisaba oo runtii gacan weyn ka geystay in la hormariyo cilmiga iyo culumadaba. macadkan isbahaysiga ku yaalo oo maanta aad imtixaankiisa galaysaan oo mastara oo insha Allah taala aan lacag idinka qaadi doonine insha Allah taala si aad ku dhigan doontaan wanaagsan oon rajeynayno dhammaantiin inaad maanta guuleysataan saan aniga jecelahay aanu hal ardayna meesha imtixaanka ku dhicin kaliya waxaan dhahayaa in aad looga faa'iideysto uu noqdo macahad ummadda mideeya dawaa'iftooda oo dhan aqoon midaysan iyo fikir midaysan iyo cilmi midaysan iyo aragti midaysan culumadeena runtii ay ka soo bixi doonto meeshaas culumadii mustaqbalka ama culumadii haddaba idinka ah. Hanad Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.